Beelweynta beel ka mid ah beelaha diga gobolkani Kabiile ayaa maanta xafiis cusub oo qalabaysan ku wareejiyey. Xisbi xaakimka kulmiyekaasi oo ahaa xafiiskii koowaad ee beeshaasi ka furtay degmada Tugwajale, waxaana xafiiskaasi xadhigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Kabiile ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka degmada Tugwajale ee isla xisbigani Kulmiye, iyo weliba salaadinta beesha maanta xafiiska ku wareejisay xisbigaasi Kulmiye. Taasi waxay tilmaamay u tahay inay beeshu si ballaaran u taageersan tahay xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya iyo masharaxa xisbiga golaha muuse beexe cabdi. Ayaa masayrka beesha kishowaad kaa idiin muuqda ee arkaysaan yaryarkaa shalay ama xalayto halkan wax ka shaaciyeen waxba kama jiraan. Inta yada waxaan u malaynayaa 12 yaga caaqil mid nagama maqnaa ee jiibkiina waa fadhiyaan waan in salaamayaa dadweynaha faraha badan ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ee goobtan maanta ku sugan, hadday yihiin ururada, hadday yihiin xisbiyiinta, hadday yihiin dadweynaha faraha badan ee sharafka badan ee halkan isugu yimiday. Waxaan joognaa Wajaale, degmada Tugwajale. Waxaanu furanaa xafiis, waan furanayaa xisbiga Kulmiye. Haddaan yar idiin tibaaxo, waa xafiiskii ugu horreeyay gobol ahaan aanu maanta anagu ka jarayna xariga. waxaa soo socda beesha waxay codsatay in iminka looga jaro beesha Kishoo runtii beel taariikh weyn leh. waxaa laakiin soo socda 104 xafiis oo toddobaadkan wadda laga qaadaya soo socda. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay iyo sida looga shaqeeyay qurxiisa. waxaan furaynaa bisakeenu u qabanaynaa waa xafiiskii guusha Kulmiye. intaasi kadib waxa ay munaasabad dhoolo tusa ay beeshaasi ku soo bandhigeen cududooda taageere ee ay la garab taagan yihiin xisbi xaakimkani Kulmiye. khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaa waxa iyaduna hadalladoodii ka mid ahaa. muuse biixi cabdi maanta dalka meel kasta oo Soomaaliland ka mid ah xaq buu wax kaga doonayaa. waa nin ka soo qayb qaatay saddexdii halgan ee dalkani soo maray. allahu akbar. xisbiga Kulmiye ha guuleysto. xisbiga Kulmiye ha guuleysto. muuse biixi cabdi ha guuleysto. muuse biixi cabdi ha guuleysto. waxaan idiin sheegayaa CV-gu inuu yahay kuwa ay maanta muxuu ahaa wada saxday ummadda Soomaaliland cid kasta oo kula tartantaa. waxaanu idiin sheegaynaa in aan ka faras wanaagsan nahay, inaan ka sahayn wanaagsan nahay. nin baa yidhaaho fadhigiisa soo taago haamihii mee buu idhaa isagaa ansixiyey. wuxuu yidhaa dakadii aaway dul waxdare isagaa ansixiyey. walaalaa ma saxiixin oo ka dhici jirtayna ma jirto. haddana maanta wuxuu leeyahay ninka 12 sannadood miirka ahaa ee waxba qaban waayey ee maantana anunbaa fariidaha wax idiin qabanaya hortaga la aamini karaa? lama aamini karo. waa cilmi maxamed jaamac fugan arag xorta star tv magaalada Kabiile.